داقي دولة دا عراق ugu talagashay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa la gaarsiiyay magaalada Muqdisho warbixintaasna halka waxay nooga soo dirtay wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan dowladda Soomaaliya ayaa maanta markab sida deeq raashin ah kala wareegtay dowladda Iraq iyadoo munaasabada deeqdan lagu wareejinayay ay ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho munaasabada deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Iraq Raysal Wasaare ku xigeen ahna wasiirka beeraha ee xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya Xuseen Macalin oo deeqdaasi markii la wareejiyay kadib ka hadlay munaasabada ayaa sheegay in deeqdan ay dawladda Soomaaliya uga mahadcelinayso dawladda Iraq asigoona intaasii ku daray in dawladda Soomaaliya ay deeqdan u maamuli doonto si cadaalad ah shacabiga iyo xukuumadda Iraq oo halkan noogu soo gudbiyay mucaawaradan qadarkeedu yahay 3,500 oo sareen ah oo taas ay ugu talagaleen dawladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay soo gudbiyeen sida la socotaan shacabka Iraq iyo Soomaaliya waa laba shacbi oo waligood walaal ahaa isku diin ah isku maragtay isku dadka wadamada carabta aan wadaagno kaalmadoodana aysan ahayn markii ugu horreysay ee Soomaaliya soo gaartay la socotaan sanooyinkii iyo waqtiyadii hore socdayba ay mar walba soo kaalmin jireen shacabka Soomaaliya aad ayaan qadarinaynaa waan ugu mahadcelinaynaa waqtigan inkastoo Iraq ba ay soo martay dhibaatooyin iyo dhibaatooyin fara badan oo duruufo annaga hadda waqtigan na haysta la mid ah laakiin waxaan u malaynayaa inay hadda xoogaa iyo la degeen iyagana nabad iyo horumar weyn baan u rajaynaynaa dowladooda ra-iisul wasaarahooda Nuurul Maliki iyo shacabkooda waa horumar inay gaaraan annagana waxaan rajaynaynaa sida inuu soo gaartay mucaawanadan meelihii loogu talagalay inaan u gudbino kabtanka markabka deeqda keenay oo isna la hadlay warfadeenada ayaa sheegay in dowladda Iraq ay Soomaaliya la garab taagan tahay caawinaad dhinac waliba ah والحكومة العراقية إلى الشعب الصومالي الشقيق وإن شاء الله هاي حمل الحنطة ومقدارها 13,551 طن وهذه الحمولة مهداة من السيد رئيس الوزراء العراقي ومن الشعب العراقي إلى السيد رئيس الوزراء الصومالي والشعب الصومالي الشقيق وإن شاء الله هاي تبقى العلاقات مستمرة وإن شاء الله تكون مساعدات قادمة فاتحة خير لنا وإن شاء الله بالمستقبل نجيب حمولات ثانية إذا ممكن إذا هدية إلى الشعب الصومالي مركب كان داقضة أي ما أنت دولة الصومالية كلا وريكتي دولة العراق أيانا أهين كي يقوه الرئي الصومالي أصوى ديرتو دولة العراق يدونا كالي موقت تكسو قادتي أباري كدفتي قدها دالك الصومالية حمدي محمد حسن صومالي شانل مقدشو